wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno dhaqaalayahan maxamed cumar oo ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota ee dalka maraykanka maxamed cumar ayaanu waxaanu weydiin doonaa sida la socotaanba dhowaan madaxweynaha dalka maraykanka mudane donald j trump ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku soo saaray in dadka shaqada laga fariisiyey xanuunkan covid 19 dartiis in la siiyo dhaqaale lagu kabayo maxamed bal marka hore kusoo dhow warbaahinta qaranka soomaaliyeed marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowaan sida la socotida madaxweynaha dalka maraykanka waxa uu wareegto kusoo saaray in la siiyo dadka shaqada laga fariisiyey dhaqaalo lagu kabayo arrintaas bal saameyn intee le-eg bay dadka soomaaliyeed iyo dadka maraykanka guud ahaanba ay ku yeelan kartaa mahadsaned cabdixakiin su-aashaas waa su-aal qaaliya marka ugu horreysa waxaa doonayaa inaan ku mahad celiyo adiga iyo bahda warbaahinta soomaaliyeed TV-ga iyo radio-ga haddaa u galo su-aashaada dabcan madaxweyne donald trump waxa uu wareegto kusoo saaray in uu kordhiyo lacagtii unemploymentiga laakiin intaa tan unemploymentiga iyo kordhinteeda aana ka hadlin bar horta inaan ka hadalno waxa weeye maxaa unemploymentiga ah iyo maxaa keenay dowladda federaalka inay faraha la soo gasho unemploymentigu waa lacag xuquuq qofka uu ku leeyahay gobolka uu degan yahay mar allaale markii shaqada si isaga uusan dalban looga saaro laakiin si aa u ognahay covid 19 markii ay dhacday shaqaalo badan oo maraykana ayaa shaqada laga saaray muddo ilaa 20 weega waxaa socotay wax la yihahha lay off ama shaqo ka fariisiin ilaa 1 million oo qof shaqa laga fariis dadka maraykanka shaqada laga fariisiinay dadka maraykanka ay hadda aan shaqayn waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 15 million ilaa 20 million oo qof inay shaqada ka fadhiyaan marka federaalka waxay suubiyeen lacag $600 ayay ugu kordhiyeen wiigii lacagtaas waxay dhacday ama ay ku ekeed bisha July 31-deedii kadib isqabqabsi iyo muran ka yimid dhinaca baarlamanka iyo madaxweynaha waxa uu go'aansaday in isaga uu wareegto soo saaro uuna keligiis si lama filaana usoo saaro in uu lacagtaas lacagta federaalka $300 oo kab ah inay suubinayso marka taas waaye midda keentay gobolka minnesotana inuu ku dhawaaqo in uu lacagtaas isagana uu bixinayo oo wixii laga rabay requirementiga ay la imaanayaan dad badan oo soomaaliya saa u ognahay dalka maraykanka joogo oo shaqala'aantan ay ku dhacdayna aad iyo aad bay arrintaa ugu farxeen una soo dhoweeyeen waa gartay sidaa la socotidba xisbiga dimuqraadiga waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ah in uu dadka soo galootiga ah iyo dadka danyartaaba u roon yahay marka dhowaan waxaa dhacay in gobollada dalka maraykanka 20 ka mid ah oo gobolka minnesota uu ku jiro inay taageereen go-aankii madaxweynaha dalka maraykanka ma uu soo dhoweyn xisbiga dimuqraadiga maxaa loo safiran karaa haa waa wax jira waa sax xisbiga dimuqraadiga inkastoo ay sheegtaan inay la jiraan shaqaalaha waxaaba u malaysaa dee ayaga waxay ku doodayeen in $600 markii hore loo ballanqaaday la siini jirayna dadka in la siiyo madaxweynaha xisbigiisa jamhuuriga maynay rabin lacagtaa inay $600 waxay ku andacoonayeen lacagtaas dalku ma bixin karo maadaama shaqa joojin badan ay jirto maadaama dhaqaalihii hoos uu u dhacay $300 oo isaga hadda uu go-aanka ku qaatay hadda ka hadlaynay bay go-aansadeen inay bixiyaan madaxweynaha dalka maraykanka sida la socotidba markuu uu ku dhawaaqay go-aankan in dadka danyarta ah ama shaqada laga fariisiyey in dhaqaalahan la siiyo waxaa lagu eedeeyey inuu ku jiro loolan siyaasadeed maadaama doorasho lagu jiro waxaa ku eedeeyey xisbiga dimuqraadiga arrintaas iyada lafteedu maxaad ka dhihi kartaa sideese micnaha ay dadku ay u qaadan karaan kelmadda hadalka ka soo baxay madaxweynaha iyo weliba eedda ay dusha ka saareen xisbiga dimuqraadigu run ahaantii saameyn badan bay ku leedahay doorashada hadda socota iyo loolanka doorashada iyo loolanka siyaasadda hadda socda saa u ognahay muddo ka yar 3 bilood ama 3 bilooda waxaa loo dareerayaa doorashadii madaxweynenimada iyo aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamanka maraykanka dabcan labada xisbi ee talada isu dhiidhiiba maraykanku waxay isku dayayaan inay xisbi walba ama dimuqraadigana inay xisbigaas ay qabtaan talada republikaankana inay sii hayaan marka tan ayaa keentay in loolankan loo sii kala jiijiito dadka oo qof walba uu ku andacoodo aniga ayaa u fiican aniga ayaa keeni kara waxa horumarka
تاسعنا مرك كنتي إن مدحوين دونالد ترامب حزب جيس ومرك هري أن كديرين إن شقالها يوح شقالها ترى سوبيان إن أتن سوبيان كمبنياشي حتى وح سوقنا هالدمة يوح بالسيء حتى أنا مدل بعد ما أنت وح كهل وزير كمالية دمريكانكا إن لعجها دتك للسيء إن لو كرديو لعجها بنج كمبنية للسيء لو كرديو لعجها بنجية للسيء لو كرديو تاني كل واحد كتوس يسا إن أي ربان إن أي سياسة أما دورشة أي كوجلان إن أي تغيير يعني دتك دنيا يرتاع يودلك أوردن محمد سيد على سعودي تبا دلك مريكة وح كتيرة ربشده مظهر عادي ربشده وطاء dibaatooyin sabay gobolada dalka Mareykanka oo ay ugu dambeysay gobolkan Oregon marka madaxweynuhu wuxuu sheegay in amniga asay kaliya uu gacanta ku qaban karo asoo ku eedeynaya xisbiga dimuqraadiga in aysan arrimaha amniga shaqo ku lahayn oo ay booliskiiba kala dirayaan sida dhacday baad magaalada Minneapolis golaha deegaanka ay u codeeyeen in booliska kala diro arintaas isku murugsan bal wax yar la wadaag umada Soomaaliyeed ee ka daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed su'aashan ka hadlaysid madaxweynaha Mareykanka in uu mar walba sheegto COVID-19 in China u keentay kadibna dadkan mudaharaada ay raadinayaan waliba dadka madmadow ee xuquuqdoodu raadinayaan inay doonayaan inay amniga faraha ka bixiyaan asagana uu la shaqeynayo hay'adaha amniga uu doonayo amniga inuu samarnaba faraha ka bixin run ahaantii dadka siyaasadda aad u barbaara ama uga shaqeeyay waxay ogihiin taas iska inay tahay rag iska dhicis hadaa dhahno ama Soomaaliyeeyno taas ayaana keenaysa mar walba in madaxweynahan wax munaasab u aheen aqalka madaxweynenimo ama xafiiska madaxweynenimo uu ku hadlo laakiin ma u maleeynaayo inay wax badan iska bedelayso dadka Mareykanka intooda badan go'aan bay ka gaareen in ay ama u codeeyaan ama aysan ka soo horjeestaan ay u codeeyaan ninka la tartamaya waqtay dhinaca kale xisbiga dimuqraadiga hadduu uu ku guuleysto doorashada hadda sanadkan loo madlan yahay dhamaadkiisa ma is leedahay madaba xanuunkan COVID-19 uu dhaqaalihii sagxad geeyay ma soo noqon karaa is leeda in su'aashaas waa su'aal fiican dabcan coronavirus iyo qulqulatooyinkan meesha ku dhamaan karaan lama galan karo laakiin hadii isbeddel uu yimaado oo ka soo qaad madaxweyne kale la doorto Joe Biden dabcan wax badan ayay ka bedelaysaa oo xisbiga dimuqraadiga mar walba waxa uu sheegtaa oo ku andacooda inuu isu keeni karo dadka kala duwan ee madabada kala duwan luqadaha diimaha kala duwan uuna isu soo dhaweyn uu abuuri karo marka waa laga yaabaa wax badan inay dhaqaalaha ka bedesho laakiin haddii aan daawo loo helin cudurkan coronavirus uma malaynayo wax badan inay qaban karaan si kastoo xilka ula wareegaan ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ka daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed shacabka Soomaalida waliba dadka Mareykanka jooga ee sharciyada Mareykanka leh waxaan kula talin lahaa in ay codeeyaan ka qayb galaan siyaasadda ayna u codeeyaan dadka ay u maleeynaan in ay wax ka bedelayaan arrimahooda saameynta aadka ugu leh dabcan hadii aad qof baarlamaanka ku jira aad u codeysid oo xisbiga aad doonaysid aqlabiyadda uu ku raayo waxay keenaysaa waxyaabo badan oo noloshaada saameynayo aad doonaysid inay wax ka bedelaan maxamed aad doonmo sadda adiga ayaa mudan inta aynu ku soo afmeerinaa wareysigii uu martida noogu ahaa aqoonyahan maxamed cumar oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota barnaamijka waxaan la socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil wareysigan wareysi lamid inta hawada dib dambe uu kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu